فرينتن وحايدين سو قدبيساي تلادون او اه مسرح لغيها اللو عرماها تقلين يرادا يدو اللي اذيك سنة يو اذا عدد يبراها بلوشادا حموغانين برنامج كسدح اي لباتاناد اي تلادون او ان اوهالي دونو دور كهيساها سومالي دا يا ان لو اذيك سنكرو سر اقادد دا نبادا يا ان ميشا لغسارو وحيابها ان واناك سنين اي بلوشادا كدحجرو وحاي استوديها مرتين نوو اهان دونو سعيد نور غوري oo macallin dhanka fanka ah hamoganin inaad dhageysato idaacadda StarFM maalinta sabtida 10ka iyo barka barqanimo sidoo kale isla maalinkaasi barnaamijka ka dhageysato wajiya community radio saacadu marka ay tahay 8da iyo barka fiidnimo si aad xog dheeraad ah u hesho waxaad booqataa website-ka www.talodoon.com waxaad sidoo kale naga heli kartaa Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Adigoo raadinaya Talodoon